maanta waxyaalaha dhacay qarax baa dhacay siduu u dhacay allahumma salli ala maxamed yaa ka dambeeyey yaa la shaqeeyey waa muhiim Soomaali waxba kuma kala qarsoona intiiba waa naloo sheegay alxamdulilaahi rabbil caalamiin waqti baan ku lumiyey maskax badan baan geliyey dad badan baa ilaahay khayr siiye igala qayb qaatay marka halkaasaan social media-haasaanu ka kashifaynaa wallahi baanan waxba qarinayn ilaahay beegoog dhiiga Soomaaliyeed in la xalaalsado ma aha adoo dan leh inaad al-shabaab la shaqaysid maaha inaad qarax kala shaqaysid maaha farmaajiye khayra waxba ka qaadi maayaan dadka dhintay farmaajiye khayra maaha dadka dhintay ee Soomaaliyeed farmaajo iyo khayra maaha walaalahoodna maaha marka kuwa sheeganayay inay siyaasiyiin yihiin ee fududeynayay hawshan wa in la sheega wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatuh wala dhammaan inoo sheergareeyay barnaamijkan wallahi dan buu u yahay ummadda Soomaaliyeed ilaahay bay igu og waayo dhiigoodii waxa lagu xalaalsaday iyadoo qof lagu xumaynayo ayaa 200 qof la dilaya marka taas waa inaynu sheegnaa oo inu Soomaalida walaal u sheegnaa dhiiga Soomaalida waxa lagu xalaalsaday dan baa la leeyahay dantu farmaajiye khayre iyo reerkooda iyo walaaladood iyo hooyadood midna ma dhimanin laakiin iyaga lagu xumeynayay laakiin yaa ku xumeynayay yaa fududeeyay gaarigan weyn ee qarax laga soo buuxiyo soobe ku qarxay yaa fududeeyay walaal waanu sheegaynaa insha Allah ciidamada nabad sugidda Soomaaliyeedna way ku daba jiraan wayna og yihiin wax intaan idin sheegayo shacabku ma soo bandhigayaa ciidamada dawladdu way og yihiin siiba nisa way og tahay wayna ku daba jirtaa insha Allah walaal barnaamijka inoo sheer gareeya waxba qarin mayno kuwa xayeysiiska ka dhigaya ee Facebook ku soo qorqoraya qarax baa dhacay ciidamada mushahar la siin waayay xaraam عليك ciidan mushahar la siin waayay min markii la doortay dawladdan ilaa maanta ciidan mushahar la siin waayay qofka sheegaya waa kee ninka Facebook ku soo qorayo waa ciidanka la siin waayay ciidanka xasilinta ciidamadu caasimadu waxay ka kooban yihiin 3 ciidan oo la isu geeyay dhammaantoodna goobahoodu mushahar kugu yimaada xataa qaybtood meel ma tagaan taleefanku ugu soo dhacaa mushaharkoodu hadhowna warqad fooliyo baagaabay saxeexaan marka taasi maaha daliil maaha qofka ku farxayo qarax baa dhacay dabeedna farmaajo fashilmay iyo khayre xaraam wallahi bay ka tay qaraxa yaa ku dhintay yaa dulli qofka dulliga Soomaaliga ee Facebook ku qorayo qarax ayaa ku dhintay dadkaagii baa ku dhintay daaraha wax la yeelay waa ayo waa ummad Soomaaliyeed laakiin waxaan rabaa inaan idin la wadaago maxaa dhacay siday waxan u dhaceen walaalayaal waxa la isticmaalayaa aad ula socda hadalkayga waxa la isticmaalayaa in shaatiya badan markii ciidanka xasilintu ay isgoys walba istaageen oo meel walba istaageen ayaa waxa soo horgelaya nin xildhibaana nin taliye sheeganaya oo la casilo xilkii laga casilay waa taliyayaal hoose maaha ha u qaadan inaan taliye cirfiidiyo u jeedo taliyaasha waaweyn u jeedo xaraam عليك waa taliyaal hoose nin meel loo diiday nin saad laga qaaday kulligood intay shaarkii tuutihii dawladda soo qaataan ayay hirgeliyeen inuu qaraxani dhaco wallahi alcadiim ilaahay bay goog waxa lagu raad joogaa dhowr iyo 10 qof waxa ku jira xildhibaano xasaanadooda ku waayi doona ummadda Soomaaliyeed hadalkayga aad u fiirsada hadday ku cadaato ka hor dhici maayo mana kashifayo sirta nisa ku jirto maanta lagu daba joogo kama hor dhacayo laakiin qaraxani wuxuu ahaa qarax weyn la soo abaabulay laakiin maxaa lagu faa'iiday ummad Soomaaliyeed baa ku dhimatay ku xasuuqantay hadalkayga haddii aan la qalloocin bal aad u fakara nimanka fududeey waxay u jeedeen khayre iyo farmaajo laakiin yaa ku dhintay su'aashu waa isweydiine shacab Soomaaliyeed baa ku xasuuqmay oo ku dhintay marka waxa iga sii xun kuwa qaraxa sameeyay iyo kuwa fududeeyay lagu daba jiro iyo kuwa ciidamada dawladda ka tirsanaa wa alaykum assalaam walaal aad baan dhamaantiin wada salaamaya iyo kuwa ciidanka dawladda ku jira ee lagu daba jiro ee saraakiisha hore ahaa ee intay saad cuneen ama ciidan wax ka cuneen ama ay raashin ciidan cuneen laga qaaday xilka waxa ku xiga xildhibaano
fududeeyey tilefoonadoodii waa la hayaa habka ay waxu doondoonayaan nimanka lagu dhahdo nisa kama hortegayo dadku tilefoonaday ku wada hadlayeen waxyaalahay samaynayeen habkan gaadhiga loo keenay meeshan ciidanku sharaf bay naga mudan yihiin waa halgamaayaal ilaahay bay goog waayo maynu runta sheegna soomaaliyay qaraxu miyuu sidan ahaan jiray imise bilood baa laga xaaraantinimeeyey qaraxa magaalada muqdisho dad bay ficil qaaday oo ka xanuunsaday dabeetana qarax waa inuu dhacaa oo qarax ayaad ku xumaynaysaa waxaad ku wacalaykum assalaam walaal dhammaan waan idin salaamayaa waxaad ku xumaynaysaa qaraxa khayre iyo farmaajo haa khayre iyo farmaajo kumay dhiman walaaladood kumay dhiman carruurahooduna kumay dhiman laakiin waxa dhintay shacab soomaaliyeed baa dhintay alla naxariistii jannaha ka waraabiyo ilaahay naxariistii jannaha ka qof kastoo damiirlahow qof kastoo in yar soomaalinima ku jirtow arrinkaa ka damqo wallaahi baan ku dhaarte kuwii maamul goboleedyada aynu ka hadlaynay kuwa xamar qaraxa maanta fududeeyey iyo walaaladooda social mediaha ku jira ee qoraallada qoraya weligood baa xayeysiiyaan qoraabaan ahay dad badan bay dhegaysta 50 ku 20 ku bay 30 ku bay dhegaysta walaal barnaamijka noo shargareeya waxa weeye haddaad 50 ku dhegaystaan iyo haddaad khayra ku mucaaridayso maxaad u xayeysiinaysaa qarax maxaad u xayeysiinaysaa goormaase halkaad ku caddayn kartaa ninka wax qorayow ciidan mushahar waayey ciidan soomaaliyeed oo xasilinta caasimadda muqdisho joogta oo mushahar waayey yaa ii caddayn karaa ma jirto weeye ma jirto marka walaal waxaan idiin sheegayaa wallaahi baan ku dhaartee ilaahay baan ku dhaartee ma doonayo inaan kelmaddaa ka hor dhaco laakiin warkii jiraaba cakaaruu iman waxa ku jira taliyayaal saad iyo laga qaaday waa taliye saad waxa ku jira xildhibaanno magacooda kulli wada taqaanaan oo halkaa waddaniyiin ka sheegan jiray oo odhan jiray siyaasi baanu nahay oo xilal u soo qabtay ummadda soomaaliyeed ayaa ka qayb ah laakiin ilaahay waxaan ku mahadinayaa nise way ku daba jirtaa waxaasi horta looxal maxfuudkay ku qoran tahay intuu khayra fadhiyo intuu farmaajo fadhiyayo allaahumma inay 4 sannadood dhammaystaan iyo inaanay dhammaysanin sannad inay dhammaystaan iyo inaanay 2 sannadood dhammaysanin ummadda soomaaliyeed taasi maaha fikraddeenna siin mayno hebel baa loo jeedaa hebel baa sidana laakiin waxba lagaga qaadi maayo shacab la xasuuqo ninka lagu yidhaahdo al-shabaab ee halkaa dhiiggaa isagu iska bannaystay ee al-shayaadiin ee ummaddaa qarxinaya meeluu maro wuu waayey lacag isticmaaliyaa magac kale isticmaaliyaa maanta waxay u soo gudbeen kuwa isticmaalaya magac la yidhaahdo khayraan ku kacsanay muxuu yidhi kelmaddaa bal iiga jawaaba soomaaliyay ninka xaaf lagu yidhaha markuu cadaado tegey muxuu yidhi nimaan telin jirin hadduu taliyo nimaan tegi jirin baa taga mahmaahdaasi iyay ku socotay wuu caddaystay khayray ku socotay oo khayra markaa ma qof bini aadana oo soomaaliya qabiilkuu doonaha ka soo jeediyey oo talinaya ayay maxaa loo cunsuradaynayaa yay xaaraan ka tahay inuu taliyu ra'iisul wasaare noqdo soomaalidu runtu isma sheegto hadalkana waynu ka gabannaa waxaan idiin sheegayaa khayru u jeeday laakiin khayre wuu talinayaa inta ilaahay u qorayna kursigan wuu fadhiyayaa farmaajo inta rabbi u qorayba kursigan fadhiyayaa laakiin yaan ummadda la xasuuqin adigoo hebel diidan erye reer hebel maaha waxa weeye adigoo qof diidan inaad qabiil iska maagto inaad wax iska xagaxagato xaaraam waxaan kaloo walaal idiin sheegayaa wallaahi nin kastowba waxaad doonto samee laakiin soomaali wallaahi way guulaysanaysaa waa dad la dulmay waa dad isdulmay waa dad tabcaamay hooyooyin baa ooyey aabbayaal baa ooyey sujuuddaa lagu duceeyey qunuud dad baa sujuudda ku qunuuday dad baa soomay walaal soomaali ma jebin karo
nooca xaaf iyo gaas iyo cumar cabdirashiid iyo nin qarax ka dambeeya magacuu doono ha yeeshee wallaahi ma jebin karo soomaali ha niyad jabina waxaan idiin sheegayaa walaalayaal waxaan idiin sheegayaa nimankii odayaasha ahaa ee garoowe lagu xidhxidhay ee uu gaas ku xidhxidhay xalay kowdii iyo daqiiqada markay ahayd ama 7 saaco habeenimo kolba qof siduu yaqaano ayaa lagala baxay saldhigii garoowe sonkor bay qabeen macaan bay qabeen niman waaweyn baahayn waa la jirdilay waa la qaaday boosaasaa la geeyey waa 480 kilomitir cadaaladii ma jirto maxkamadii ma jirto waxba ma jirto markii aan mudaharaadka xalay fiideogii aan ka hadlayay halkaa ka iclaamiyey gaas ciidamadiisii uu la shiray wuxuu amar ku siiyey isaga wuuna imaqlayaa anna waan ogay inuu imaqlayo wuxuu amar ku siiyey haddii la isu soo baxo dadka xabad la dhaca magtoodana anaa bixinaya 4 taliyuuna la hadlay 4 nin buu la hadlay waa garoowe wuxuu yidhi caadi hadday 2 qof iyo 3 qof dhintaan waa caadi mag baynu siinaynaa laakiin xabadda hoos ugu dhiga halkaasaynu maraynaa kuwa ka soo warramaya ee noo sheegaya ee xaqiiqaanka ahi qof kasta oo Soomaaliya meel kastuu joogo xaqa uu hiiliyaa mar rabo inaan iclaamiyo magacyadooda laakiin kuwa soo sheegay waa Soomaali taliyayaasha la soo yidhi ehel iyo famil bay leeyihiin way u sheegeen oo way la wadaageen waxaan walaal idiin sheegayaa meel allaale meelaad joogtaan ha niyad jabina wallaahi saraynu u kacaynaa waxaan rabaa oo aan rabaa inaan dul istaago aynu xornimo qaadanno oo maxaynu xoraynaa walaal dalkan iyo dadkan aynu xorayno sidaynu xorayn karnaa marka ummaddan waanu wacyigelinaynaa annagu halkaasaan ugu taagannahay waanu la hadlaynaa waanu wacyigelinaynaa laakiin qof kastoo Soomaaliyow qofka xumaanta wada waa taqaanaaye iyo ka kugu dhow sii gaarsii wacdiga oo sidaad ku gaarsiinaysaa qofkan calamada haysta qofkan kule galmudug baan u dhashay Puntland baan u dhashay ka saar oo Soomaalinimada aaminsi intaas wuxuu yiri nabi maxamed alayhi salaatu wasalaam kelmadii ugu dambeysay waxaad ballighi anni walaw aaya war aayadna ha ahaatee dadka iga gaarsiiya haddii qofku khayr kuu sheego khayrka faafiyo sii gaarsii walaal taasi waxay keenaysaa wallahi inaynu guulayso haddaynu isu sii sheegno ummadda ku nool dalkiina waxaan u sheegayaa ama jawhar ku noolow ama meesha la garawo ku noolow waxa lagaaga baahan yahay iyadoo lagu abaabulin inaad adigu wada hadashaan inaad isu tagtaan inaad istaagtaan cid wax kugu samaynaysaa ma jirto calankaaga qaado adoon buuq samaynin calankaaga qaado fikirkaagana ka hadal haddii aynu isla helno arrimaha noocaasa wallaahi nimankani waxba inaguma sii haynayaan waxaan maanta la yaabay markii qaraxa muqdisho sheekadiisa layga sheekaynayey yani waa igu nusqaan wax ay nisa ku jirto oo ciidamo dawladeed ku jiraan oo baaritaan ah inaan social media ka sheego laakiin waxaan idin sheegayaa waa lagu raad joogaa wallahi Soomaaliyeed maxaa fashilmaya nin kaad xildhibaan sida fasilmi doona nin taliye saad soo ahaan jiray nin hebel soo ahaan jiray oo la yaqaanay baa fashilmi doona waxa la hayaa codadkii telefoonada wax baa la hayaa baaritaankii baa la hayaa shacabka Soomaaliyeed wada soo fadhiyo inta dhimatay Allahu naxariis rabbi naxariis jannaha ka waraabiyo inta dhaawacantayna ilaahay hay noo boogadhayo laakiin waxaan idin sheegayaa wallaahi qofka moodaya inay muqdisho ka dhacayso wallaahi boosaasiya baydhabana way ka dhici doontaa wallaahi hadday kuwaasi kula joogaan ummadda reer baydhabo waxaan leeyahay horta xildhibaanada koonfur galbeed mahad baan u celinayaa calaamadaha ay keeneen iyo hadalkay keeneen waxaan ugu celinayaa ummadda reer baydhaba walaalayaal idinku soo baxa taageera baarlamaankiina taageera haddii wax yar oo Soomaaliyeed ku jiro dadka nationka ugu badan baa tii war ma xasuusataan bakaarihiinii raashinku maye abaara idinku dhacay okay xoolo dhaqatadiinii may abaara idinku dhacay maamul idinka badbaadiye ma hasheen ila waa kan shariif diyaaradda idinku soo dul maree ku sii degay ku soo dul maree ma hasheen maamul idinka badbaadiye okay sidaa u samaysanaysaan marka
ma waxa idiin qoran inuu shariif idin dul fadhiyo maya idinma qornaa laakiin dullinimadiinnaa idiin qortay haddaad markaa dullinnimada iska qaadaan annagana waana xorayseen soomaalina waa xorayseen walaalayaal dhammaantiin waxaan rabaa inaan idiin sheego oon idinla wadaago horta marka hore waxaan idinku waalinayaa naftayda iyo naftiinnaba cabsida ilaahay marka labaadna waxaan idin leeyahay aynu isku duubnaanno oo aynu cadowga meel uga soo wada jeesanno cadowga aynu leenahay waa maxay waa cadowga dibadda iyo ka gudaha magacyaday kala leeyihiin cadowga dibaddu waa carab etoobiya kenya iyo waxaasoo laysu geeyey laakiin gudin yahay maad goyseene barhkay baa kugu jira cadowga gudaha inagaga xun ma cidhib tiri karno cadowga dibadda iskamana celin karno hadduu cadowga guduhu inoo joogo waxaan u malaynayaa inaad af soomaaliga ila fahmi kartaan aan idinkula hadlayo ujeeddo kale idinkama lihi oo aan ahayn wanaag ilaahay dartiina waan idinla hadlayaa cadowga gudaha walaal aynu iska dhammaystirno cadowga gudaha saynu iska dhammaystirnaynaa war ummad yahay ku nool garoowe iyo jawhar iyo cadaado iyo baydhaba iyo kismaayo iyo muqdisho walaal kacdoon shacab sameeya oo soo baxa qofka idinla hadlayaa waa walaalkiina oo idin jecel dan iyo muraad kale kama lihi mansab ma rabo maalna ma rabo halkaasaan idinka qaylinayaa walaalayaal soo baxa soo bixitaankana waa wax idiin fudud cadowga gudaha aynu jebinno markaasaynu ka guulaysan karnaa qofka soomaaliga ahow etoobiyaha ka fakerin inta gaas iyo cumar cabdirashiid iyo xaaf kuu joogaan iyo axmed madoobe iyo shariif sakiin intay raggaasi kuu joogaan ha ka fikirin cadowga dibadda waayo kii ka xumaa ee u shaqaynayey baa jooga marka walaalayaal waxaan idiin sheegayaa rabbi ilaahay talada hayna waafajiya teeda sane waxaan walaal idiin sheegayaa oo aan idinku boorrinayaa soo bixitaankan aan idinku celcelinayaa ma aha wax u baahan kharash ma aha wax baqdin u baahan dulinnimada iska qaada war ummado idinka idinla mida oo idinka liita ayaa midow wax ku noqday yunit bay intay soo baxeen bay hadleen dabeetana dawlado ka xoog weyn noocan bay jebiyeen taa aamina waxaan la yaabay dhallinyaro garoowa joogtaa oon xidhiir la sameeyey way iska qosleen waxay ku leeyihin niman baa la xidhxidhay oo gaas baa xidhxidhay iska normal bay u arkaan laakiin sababtuu u xidhxidhay muxuu xidhay fikir buu ku xidhay gaas waa kuma muxuu rabaa gaas marka walaal aynu halkaa hore uga dhaqaaqno aynu uga soconno waxaan walaal dhammaantiin idinka tegayaa haddii aan hadalkaygaasi uu khalad ahaana xagga shayddaanka u daaya hadduu sax ahaana tawfiiqda ilaahay bay waafajiyey insha allah biidnillaahi alkariim guuliyo gobonnimaan idiin rajaynayaa waxaan rabaa inaa igala socotaan bar cusub youtube-ka gurmad qaran waa gurmad qaran haddii alla idmo halkaana waa igala socon doontaan cinwaankana facebook kuleyna waa igala socon doontaan wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu